doonaa lacagaha hadda suuqa ana oolin oo aan trading loo ogolaanin laakiin lacag aad samayn kartid oo aad gadan karto hadaba steps ku waxaan ku doonaa waad in salaamay dhamaantiinba inta ku xiran gacan qabad innovation youtube ka facebook ka tiktok ka iyo dhamaan aaladaha social media ha waxa ku doonaa sidee ayaad ku heli kartaa lacagaha coin ka inta aan suuqa loo soo fasaxin sidaan wada ogsoonahay lacagaha marka la soo fasaxo aad ayuu dhaqaaqaan oo lama iibsan karo sidoo kale isbeddelka lacagahan ma furna oo markii kor la geeyo ayaa la furaa kadibna hoos ayuu soo dhacdaa qasaarooyin badan ayaa laga kulmaa hadaba muuqaalkan waxa kugu tusi doonaa sidii aad ku heli lahayd lacagta inta aan la soo fasaxin lacagaha qaarkii lacagaha waxay u kala baxaan qaybna waxaa laga helaa inta aan la soo diinin ayaa heli karaa qaybna waxaa iskale shirkado geeyam ama shirkada kale iskale oo banaanka lagu soo dubtaa oo dadka free ku hele ayaa la soo siiyaa sida hadda lacagta bayga oo kale oo aan free ku raadinuno muuqaalkeedana aad ka heli kartid youtube-keena lacagtaas bayga hadda si free lagu helaa suuqan lacag ka joogtaa oo caadiga ah habadii waa $32 ilaa $32 taas oo kale xeerkeedu waa gooni qaabka shirkadda kula macaamishay ayaad raacaysaa laakiin caawa waxaa ku tusi doonaa lacagaha hadda suuqa ana oolin oo aan trading loo ogolaanin laakiin lacag aad ka samayn kartid oo aad gadan karto hadaba steps-ka waxaan ku tusi doonaa oo lacagaha cusub halkaas la soo geliyo aad gadan karto aad sii dhigan karto soo dhawaada waxaad soo aadaysaa tusaale Binance-gaaga Binance-gaaga waxaa imaadaa Binance-ga waxaa laga arkaa tusaale hot lacagaha kacsan oo aadka oo top ku jiro waxaa ka mid ah BTC iyo PMP lacagtan hadda BNB oo kale waxay maraysay mar dhow waxay maraysay $306 maraysay waa kana haddana waxay maraysay $388 laga soo celiyay okay marka waxaad tagaysaa walletkaaga ayaa tagaysaa kadib waxaa ku dhufanaysaa Web3 hadda tusaale Web3 waxaan u dhaxyaalo lacagtan la yiraahdo Pixel waa banaanka soo gadanay marka lacagtan Pixelka ku dhufo lacagtan Pixelka lacagtan Pixelka waxay gaartay 19 bisha labaad loogu laad efarti waxay gaartay 0.01 haddana waxay jirtaa 0.2 ibraad xaggee ka timid marka lacagti marka hore xaggee ka timid 30 days ago waxay kasoo kacday 5-3 ibraad ayay kasoo kacday waa ujeeda soma 3 ibraad 13 kasoo kacday lacagtaas marka tusaale ahaan hadda wax ku barownay lacag yar ku barownay lacagti yar 10,000 waxba kaysana oo waa 24,000 marka sidee ay ku gudanaysaa marka lacagta adigu sidee ku gudanaysaa marka hore waa inaad haysataa lacagta la yiraahdo BNB da ayaad soo raadinaysaa oo hadda tusaale BNB da lacag soo shubanaysaa marka lacag soo shubatid BNB da lacag soo shubatid waxay maanaysaa Web3 waxa ku dhufanaysaa BNB da ayaa ku dhufanaysaa haday lacag kugu jirto marka BNB daada waxa ku soo qabanaa transfer to Web3 ilaa lacagtii hore marka waxay ku taali walletkaaga waxaad keensanaysaa meeshan la yiraahdo BNB da lacagta wax lagu kala iibsanayo oo la ogol yahay waa BNB in aad haysatid sidoo kale lacag waxa kaga go'aansan commission ama gas loo yaqaano gaaskan waa inaad must waa inaad haysataa lacagta waa inaad haysataa lacagta la yiraahdo BNB halkaas waxa ku dhufanaysaa transfer ay ku dhufanaysaa qaybta kale waa spot waa Binance spot e funding wallet lacagta keenaysaa waxaad keenaysaa qayb la yiraahdo walletka kadib waxaa leedahay transfer kadib waxaad dooranaysaa khidmadda aad rabtay inaad soo gelisid waxaa leedahay 0.015 waxay la mid tahay marka $5 oo la mid tahay haddii aad 0.3 waxay la mid tahay $10 hadda 0.15 hadda waxay la mid tahay $20 halkaas ay ku qoran tahay marka lacagta markaa dhahid kadib withdraw waa leedahay lacagta waxay ku soo galeysaa qaybtan marka muhiimadeena waxaa waaye waxaa tagaysaa halkan meeshaas ayaa waxaa ku qoraysaa pancake aad ku qoraysaa pancake swap .finance qaabkaas ayuu qortaa soo mujeedid pancake swap .finance ayuu qoraysaa okay ayaa leedahay waxaa ku soo bixi doono
ويب سايت كنوعانا انت اذن واحد كلا سوبنين مركو هري واحد كسو حريسا والد كاقا يكسو حريسا والد ايه كلو فانيسا والد كاقا بي ام بي كاقا هدو حقول لي هاي بي ام بالانس كاقا وآدو يري هاي يونيت معنا بي ام بي فور ترانسكشن فيه سببتو ترانسكشن فيه وحال اسكربا بي ام بي نايستيت والد كاقا كسو حري disconnect mujidu hadu connect ya leedahay world ka guina wax leeda allow ama confirm ayaa soo leedahay anada ugu xiran yahay marka aad ku xirto waxaad ku ufanaysaa trade ayaad ku dhufanaysaa een qaybtan kor waxa saarnaysaa bnb qaybta key ku qoran tahay aad dooranaysaa tusaale hada lacagtan la yiraahdo een nmt nmt waxa ka fiirana in trade kala ogol yahay nmt suuqa ay ku jirtaa halkaan ku dhufanaynaa سير جاي لنا هاي وعلنا NMT لعكتهم حلو يقال نت مايند واي NMT يا الله لعكت الأدي ولا خاخذي تصالة ودي أنجين وان هور أما أنجين وان داي وحوجي دا دقائقي دي وحق بدنا اسمه سي فبراير لبعضن كده وحي مريسي نزيد $1 أي مريسي سيدو كله سعالي طبعاً فبراير وحمريز إصدار دولار هالزنتي ولي ويكسي هو زي إصلا فبراير لبعضن كهذا وحيجوك تلبط دولار يلبس زنتي أيك سوق حي لبعض يبيع لبعض حدنا وحمريز إصلا عهوة أفر دولار برا لعكتان ولي سوق ملو صوف السحين أو تريد لهم أقولانين لكن بنان كتلا وحان إسكال شركة اللي يرادو نت مايند أو أي ذاك شقيسو أما أرتفشل إدلا جنسي هذا مرك نوع على هالكينا وهاكو خرس مرك لعكت مجايدو حالي رادا NMT لعطة ما تصالي كوبك لو سوشرح دونا إن شاء الله أسيدي اللي هو لكرو NMT يا كل فنسا تصالي BNB ده مركا 0.015 وحيات كونتن شان دولار منه 0.15 ميقا نغنسا وحا كونتن يتدوى دولار واي كونتن يتدوى دولار مركا ميقابا كويلسا فاليو ويليس ميقابا واي حال كان يكو سقر ميه 0.15 او بي ام بي او ريغان دولار اهان كونتني تدو دولار دبع سيال سنتي وحي نقوني سا لبي اي طبان حبو او نت مايند اه صوتو حبات دي هادو حي مريسا افر دولار يبر مركا يسلا جا هادا ميشان وحاف ايداك اكسو مغطو والهدن دولار شاني طبان كحبو والهدن فاليو كونتني تدو دولار اديك بحني سا وحي كون نقوني سا لهدن دولار دبع تدوني سده waxaa laga rabaa ugu marka halkii NMT wuxuu la mid ah 0.011 oo BNB ah waxaa laga rabaa marka minimum receiver ka heli doonto waa 12 xabo dhibic kontan 3 price impact waa 0.019% ayaa ku sameeyneysa price impact trade fee laga rabaa waa 0.00899 oo BNB ah marka soo gaata markii aad lacagta soo gudanaysid waa inay haysataa lacag kale oo gaar ah oo BNB ah oo transaction fee laga gooy doono ama gas fee loo yaqaan kadib ayaa waxa leedahay swap oo galanaysa hadda meeshan wuxuu leeyahay insufficient balance meesha ku soo qormayso swap ayaa leedahay wuxuu geeynaa wallet kaaga wuxuu ku leeyahay ma aqbalaysa in aad lacag ka iibsanayso bankiga oo aad iibsanaysid yes ayaa leedahay waxa sugiisa ugu yaraan 10 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo lacagti net mine ka waxay soo galeysaa halkaan ay soo galeysaa meeshaan ay soo galeysaa oo wallet ka halkaan ay soo galeysaa lacagtan pixel ka idin aad faa'iido badan leedahay oo hadda way cusub tahay wali lama soo deenin lacagtan pixel ka hadda waa lagu kala iibsadaa coin keeda meesha la yiraahdo metaverse ga ama decentralized land decentralized land meesha la dhahay aya lugu iibsada hadda waxyaaba dhulka ma ka gadinaysa dhulka oo virtualka ah oo malabaalka ah hadda la iibsada adduunka lacagtan lugu iibsada lacagtan marka mustaqbal fiican ay idan leedahay hadda waa raqiis 0.0022 marusa waa ka faa'iideysan kartaa lacagta halkaan imaanaysa hadda marka si gadeysidne isla lacagta ay ku dhufanaysa tusaale lacagta ku imaada ku dhufanaysa waxa leedahay swap lacagta aad kor geeyneysa oo aad haysatid tii oo bedelaysa hoos aad geeyney kadibna waxa waay waa asasak bedelnisa halkaas wax soo gabanina sidii aad ku leheed lacagta la soo fasixin lacagta ina la soo fasixin maxaa ku ogaan karaa marka
ina soo fasax waxaan ku ogaan kara waxa tagaysa halkan korkan waxa qoreyna n m waxa qoreyna n m t ay qoreyna sumujid tridka kuma jirto n m t sidaas ayaa marka lagu faa'iideysta lacagta soo bixin waxaan filayaa inaad ka faa'iideysato muqaalkan oo aad wax badan aad tadbuu bidhaameen muqaalkan muqaalka xiga wax soo dhigi doona insha Allah een shan lacag oo ay ka faa'iideysan karaan dadka jeeb weynayaasha ah iyo shan lacag ay ka faa'iideysan karaan dadka jeeb yarta ah een hadii aad jeeb yarta ka mid tahay lacag ugu haboon ayaa soo dhigi doona hadii aad jeeb weyn tahayna lacag ugu haboon ka faa'iideysan kartid oo aad gadan kartid oo konkaha ku shuban kartid ayaan kuu sheegaa marka insha Allah muqaalka xiga subscribe share youtube kana follow sare tiktok kana iyo intii aad ku dari kartid.